السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وانتو حندونا إن إذن تسيو قابك أتدري لهيد إيميل. إيميل قابك أتدري لهيد أيان كتسينا يأديغو استعمالا يو تليفون كادا. هدبا أن أرقنو سيدو لو ديرو إيميل وحد آديسا إيميل كادا. ماشي او قرن هي جيميل هدي ادلهد هي جيميل جيميل كات اديسا هدي تليفونكا اولي هي ياهو واحد اديسا ياهو ايت اديسا حد ما انت وحن ميشن كو هيا جيميل وا ابلكيشن سي ذا واتساب او كلت نوعاس او كلت او اد كو جلي كرتيد او تليفونكا اد كو خيرنيسيت ماركا وحن فيليا ميشن ان او ايميل كادو او كو سيت كريسان هي ماركا واحد اديسا application ki gmail ayaad ku dhufanaysaa waxa tagaysa email kaada markaad imaatid waxaad ku dhufanaysaa meesha lagu qoro email cusub calaamadaas aad ku dhufanaysaa wuxuu ku geynayaa email ka meesha aad ku qori lahayd kaasoo ah meelka waka ama email ka wuxuu ku soo bixi doona qaybta kore tuudas waxaad ku qoreysaa email ka qofka aad u diri rabto magaciisa ma ahan ay email kiisa ayaad meesh ku qoreysaa waxaan doonayaa inaan email u diro telefoonkayga kali email kiisa intan oodan email ayaa meesh igu jiraan balse waa muhiim in aad qortid xarafaha emailka aad haysato si sax ah hadii hal mar xarif aad giftid ogow emailkaaga aadaayo meesha loogu baahan yahay ama uu kugu soo laabanaya marka waa muhiim in aad u qortid sida saxda ah aad iska eegtis iska jeegreysid inuu sax yahay aan qoro hadaba emailka ani okay marka halkaan ayaa inuu mareysay waxaan u dirayaa emailka tayo@gmail hadii mar hore aad isticmaali jirtay emailka meesha ayuu kugu soo baxaya waa ku sii dhufan kartaa balse waxaan rabaa inaan idin tusiyo in aad qortid sida saxda ahayd xarfaha oo emailka uu ku kooban yahay hadii oo mar hore aad dir jirto meesha waa ku dhufan kartaa meesha directly kore qaybtaas asagaa galaya marka waa sax iska hubi marka emailka inuu sax yahay okay waka waa emailka u diri rabay meeshaan waxaad ku qoreysaa qaybta subjectiga ciwaanka aad u diri rabtid ama wixii aad diri rabta hadii uu salaam uu yahay ama hadii codsi uu yahay hadii oo calaacal uu yahay hadii jecel uu yahay ya halkaas ayaad ku qoreysaa marka hadaba aan dhahno waxaan salaan u dirihayaa qofka ani oo qof ayaan salaan u dirihayaa aan dhaho salaan okay ciwaankaygu waa salaan ama waxaan dhihi karaa codsi shaqo ciwaankaygu waa sida ama waxaan dhihi karaa cabasho ijaar okay meeshaan waxaad ku qoreysaa macnaha wixii aad ka hadlayso wixii uu ku kooban yahay hadii salaan uu yahay hadii cabasho uu yahay okay cabasho ijaar aan dhaho halka hore ayaad message-kaada ama wixii aad cabashadaada ay tahay aad u diri doontaa waxaad leedahay assalaamu calaykum axmed waxaan filayaa in aad iga aqbali doonto cabashadayda okay aan iraahdo waxaa kuu soo diray xuseen okay xuseen aa kuu soo diray mahadsanid xuseen marka cabashadaada waa dhamaysatay wixii aad rabto waa aad qortay markaas waxaad kusii dhamaystirtay mahadsanid oo mahadcelisa qofka oo qofka oo email kuu soo dirayno magaciisa meeshaad ku qoreysaa cabasho waa xuseen okay emailka waa diyaar marar ayaa waxaad u baahnaan doontaa in aad wax kusii lifaaqdid ama aad kusii dhejisid ama wax la dirtid document ahaado ama cabashada receipt-ka ahaado
ama hadii oo aad codsi address ahaado, CV gaad ama resume kaada ahaado, ama hadii lagu dhay shahaadooyinkaaga soo dir. Waxaad yeelaysaa marka halka waxa ku qoran calaamad oo saas u wareegsan meesha falaarta meesha ka hor. Meeshaan kore waxaad ku aragtaanba meesha gees saddex dhibcood falaar iyo calaamad kale oo fiilo wareegsan oo kale ah. Meeshaad ayaad ku sii dhufanaysaa marka meesha fiilada wareegsan ayaad ku dhufanaysaa si aad ugu dhejiso waxa aad doonaysid ama ugu dartid CV-gaada ama aad ugu dartid maxallahay receipt-kaaga ama sawirka aad doonayso qofka aad u diri rabto ama gacalisada ahaato ama walaalka ahaado. Meesha waxaad leedahay attach file, file ku attach file waxaad leedahay attach file ayaad leedahay file marka afar meelood ayaa kuu soo baxayso oo Gmail uu leeyahay. Midda koowaad waa attach file, waa file ku dheji insert from D drive. Insert D drive waxaa lagu wadaa marka waa drive waa storage, waa meel oo faylal iyo waxyaalo lagu keydsado. Hadii oo alaabta aad soo qaadaysid inuu meesha hadii ay kuu keydsan yihiin ama lacag dir send money request money ama money lacag codso. Okay, muhiimadeena waxa waa inaan warqad aan ku dhejino ama file aan ku dhejino ama codsiga wixii aan sameyn rabno file ama caddeyntiis aan ku dhejino. Marka waxaad ku sii dhufanaysaa attach file meesha kore, wuxuu ku geynayaa faylka aad doonaysid inaad ku sii dartid. Haddaba waxaan doonayaa in aan sawirkan aan diro. Okay, one of these photos inaan dira u baahanahay marka aan dhawkan. Okay, sawirkii wakaa meesha uu isoo galay ama waxaan rabaa inaan warqad aan ku sii dhejiyo. Waxaan leeyahay file warqadii oo waadka ahayd, taas ayaan ku sii dhufanayaa isla markii ayadaaba soo galayso qaybtaas ayay soo galaysaa. Marka kadib markii aad sameyso marka warqadan waxaad u diraysaa emailka, waxaa leedahay waxa kusii dhufanaysaa falaartaas send. Emailkaas ayaa waxaad arki doontaa wuxuu kusoo bixi doonaa emailka kale. Haddaba aan fiirino siday warqaddu u timaaday, weli ma aysan isoo gaarin. Aan refresh aho, refresh, waxaan filayaa inaysan weli soo bixin. Okay, wakaa waad aragtaan waxaa meesha ii soo baxay Xuseen Kicheko oo magacayga kale ah iyo wixii aan soo dir cabasho ijaar ah, kadib message-kii aan soo qoray ama fariintii aan soo qoray iyo wixii aan ku soo lifaaqay. Wakaa waa sawir, sawirkii weli muusan soo bixin. Wakaa sawirku aragtaan, documentiga kale aan soo diray ama warqadaani aan soo diray aan ku soo lifaaqay. Wakaa waa aragtaan wixii waa soo baxay, wixii aan soo diray. Kadib gadaala u noqona haddii aan u baahanahay warqadan in aan soo dejisto telefoonkii aan ku soo shubto, waxaan ku sii dhufanayaa falaarta meesha ku qoran meesha download-ka ah. Waxaan leeyahay download ama sawirka wakaa meesha kore waxaad ku aragtaa falaar inay soo digatay. Marka wuxuu ku tusinayaa in ay kii kale kuusoo digatay. Midda kale documentiga haddaad u baahantahay sidoo kale haddana falaarta ayaad ku dhufanaysaa. Wakaa falaarta kalena waa kuusoo digatay. Documentiga marka gooni ayaad u furan kartaa. Waxaa leedahay sawirkii waa arki kartaa, wuxuu ku leeyahay midka aad rabto ku fur. Waxaan leeyahay kii kale kufur. Wakaa sawirku iisoo digaday, waa aragtay wixii lagu soo diray waa aragtay. Hadii sawir tubaaneed, hadii risiid tubaaneed, hadii document uu yahayna documentigii ayaad kusii dhufanay wuu kuusoo baxayaa. Wakaa documentkiina sidaas ayaad ku heli kartaa wixii lagu soo diray, telefoonkan ayuu kugu jiraa. Marka waxaan filayaa inaad fahanteen. Fadlan subscribe dheh oona ku baashaal channelka wixii kale aad u baahatid. Waa inoo mar kale.